كلن وعن هو ناقصني دلهان تيم بخيار تهود أن جل حديد إيميل كستي هو دوني ذاك جوكتان ومركلي يو حبين تاني فاقدة وحنا دا وضيع البرامج كنا ديرة كوساري دونا وركي وقدم بيا نجسو قارة دلك يتوبيا قد بدأت كم مغلد دون تان وحا كم دل ببقل أو كن أو كتير سن إذا مدى دلك يرتريا ولوش إذا ما سيجارة وتببرن أو سو قلي دلك يتوبيا وقار أهان وقويقة دالكاسي توبيا سيدو شاقي مدحوينة كوحيقين كاديقانكا آن إراه ده قبل كاتيقريقا وحو شاقي عيدا مداسي مركاي سوغلين إن أي داد ريدا أو داشي قبل كاتيقريقا أي أكتا مريين وحي ديلان إيا وحي داوعينا أي كاديقان سيدو كالي وحاو كوية ديي رئيز الوزارة هيو حكومة دوهو قامينو يو إن أي سان داقن قلن كرين heshiiska ka dhacay Pretoria iyo magaalada Nairobi taasi oo ku sheegay in dalka Pretoria ay gacanta ku hayso oo uusan dhaqan gelin karin Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed isagoo hanjabaad u diray dalka Ethiopia oo sheegay hadii la dhaqan gelin waayo beesha caalamka ra ogeysiiyay in ay dagaal ka doorbidayaan qoomiyadda Tigreega danka kale waxa uu tilmaamay in majaacad daran ay ka jirto deegaanadooda loona baahan yahay in gargaar degdeg ah la soo gaaro deegaanada ay ku dhufatay abaarta xoogan ee ka jirta deegaanadooda dawladda Ethiopia ayaa sheegtay in dagaalka ka socda deegaanka amhaarada uu sii cuslaaday ayna dhibaato weyn ku tahay juritaanka dalka Ethiopia waa sida ay u dhigayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Ethiopia faana ayaa soo cuslaysay dagaalka waxa ayna qabsatay deegaan horle iyadoo laga cabsi qabo in ay u dagaaladaasi salfada kumanaan dad ah oo ku dhaqan deegaanadaasi aqoonyahanka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida waa Faisal Roble ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Umar in dhul ku teedsan qowmiyadda Oromada uu ku wareejiyay deegaanadaasi Oromada isagoo ku badashay si joogitaanka xukunka uu ku doonayo in uu ku joogo afarta sano ee soo socota dowlad deegaanka Soomaalida arintan ayuu ku fashiliyay aqoonyahanku in aan marraba loo dulqaadan karin iyadoo oo wareejinta dhulkaasi aan lagala tashanin dadka ku dhaqan deegaanadaasi waa dadka Soomaaliyeed dhawaan ayayna ahayd markii qulaji laga soo raray kastamkii canshuuraadka iyadoo oo oromadu ay halkaasii soo dhigatay kastamkoodii ayna haatan ka qaadayaan canshuurta dowlad deegaanka Soomaalida iyo waliba qoomiyadaha kale ku soo qulqulahaya dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kale oo ku maqli doontaan mid ka mid ah fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida habeenkii xalay ahaa lagala baxay gurigiisa si xun loogu dilay magaalada Jigjiga musuqa iyo wax isdaba marinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkoodii ka sii socdo iyadoo oo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ay u badan tahay maalmaha foodan ugu soo haya in ay kacdoon ka bilaabaan kaasi oo la mid noqonaya midka haatan ka socda deegaanka Canfarta qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo waliba maamulka Soomaaliland oo xoga dheeri ay ka soo baxayaan barnaamijka waxaa isku soo dubariday oo halkan igala daran doorin doona saaxiibkay ninka inta badan ka faalooda wararka dalka Ethiopia waa Dr. Shide iyo waliba dad kale oo ka faaloon doona xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya hadaba waxaan ku soo dhaweynaynaa ugu horeyn istuudiyaha saaxiibkay Shide Shide soo dhawow waan dhawaay saaxiibey shida uu baaluhu caawu way sarsaaran yihiin qodobadu way sarsaaran yihiin waa jiraa horta waxaan naga aafay foorumna horta bal waxaan aan sheegina dad badan baa waxay moodayaan inaan iska soo dhalanteedreysan inaan iska soo malmalo qannay hey waxaanay horta waa wax ay wakaaladu qoreen Reuters waa wuxuu Addis Standard qoreen waa wax ma garanaysaa saraakiil naga soo gaadhay waa war biya kama dhibcaan waa dadku waayay hore markii aan warka aan waayay hore aan warkii Ethiopia intaan bilaaban aan ka sheekeyn jiray beer uma leen laakiin waagii dambe way u xogtay si rasmi ah u qaatay waka marka bal waxaynu ku bilaabaynaa waxaa sheegay warkan oo ka soo xiganaynaa 200,000 madaxweyne ku xigeenka deegaanka Tigreega ayaa sheegay in 200,000 oo si adag u hubaysan oo ka yimid dalka Eritrea in la soo geliyay waqooyiga gaar ahaan deegaanka Tigreega sidoo kalena dad bay ku dhaawaceen dad bay dileen bal halkaas inoogu qodob qaad aad iyo aad u mahadsan tahay Colonel Farogodow inay ciidamada Eritrea soo galeen markala ayagoo aad u tiro badan oo moodid inay yihiin deen markii gudaha inay qabsan doonaan dalka Ethiopia aan la garanayn oo 200,000 askari la soo geliyay waqooyiga Ethiopia gobolka Tigray waxaa xaqiijiyay madaxweyne ku xigeenka gobolka Tigray ninkii jananka sare ahaa ee ciidamada ee TPLF ugu sareeyay ee haddana ah madaxweyne ku xigeenka gobolka Tigray ninkan oo wareysi siinayay warbaahinta gobolka Tigray ayaa wuxuu ka faalooday xaaladda dalka Ethiopia
يتن قبل كتكرى يرجع عيد لمدى إريتريا يربيتان كإريتريا يدل كإثيوبيا سعداش سقابك وحكوس صعدة يقبل كتكرى حالة الجودة كتاعن نكان ورئيس دير أيو ورباهين تسيء ولا ورباهين تسيء قبل كتكرى أوكليا ماين ورباهين كانوا هير عالمي أهنا ووسيء أو لغتنا في إنجليش كوكب هذا أيو ورئيس يسيء نكان وحش شيء إن إذا ما دل كإريتريا لقالي يهي والله بقول أو كن أه إن أي سوق عارن قبل كتكرى dulki markii horeba ay eritreyaan ku kusugnaayeen ciidamo kuwada in aadna la soo xojiye 200 oo kun oo kale la soo gaarsiyay ciidamadaana ujeedadoodu ay tahay oo kali ah baa la yiri in dalka Itoobiya cabsi weyn galiyaan khalkhal amniga ay sii galiyaan dawladda Itoobiyana ayna u suurta galin qorshaheedii ahaa in ay gasho xuduudka ay eritreya la wadaagto oo ay halka dhoolato si ay waxaan eritreyana ay go'aankeedu u yahay baa barnaamijka Itoobiya ka wada inay si wado marka militarygan dalka Eritreya ee aadka u tirada badan ee soo galay gudaha Itoobiya ayuu ninka wuxuu ku sheegay inay yihiin ciidamo awood ballaaran oo khalkhal weyn aan tigreega iyo Itoobiya kalaba ay khalkhal weyn ay gelin karaan ama gabi ahaanba ay dalka la wareegi karaan marka baaq waxa uu dirayay inay dawladda Itoobiya tahay lax dhukan col iyo abaartoona ma ogo in ay tahay ciidanka 200 ee kun horta ninkan siyaasa afweerka waan in horta xaq ciidamada bas uu ka fikiraa ciidamada dhismahooda iyo marka cabsi gelinta oo u arko cadawgiisa koobaad inay Itoobiya kale tahay uu arkaa marka ciidamadiisa aadka u tirada badan markasta oo gudahiisa uu shirki ka galo waa in ciidamadaas furinta dagaalka loo diro marka siyaasa afweerka waa in u diyaar garoobay in uu la dagaalamo Itoobiya haday dagaalamo weydan uu ay noqoto meel Soomaaliya kale oo ciidamis ku amar taagleen cid ay doonaan ay u yaraan cid ay doonaan ay ciidiyaan marka waa amsoomti waxa weeye amsoomti Soomaaliyeed kisoo galeysay waa marka waa amsoomti Itoobiya ka matahay waa amsoom waa amsoomti Itoobiya waa marka dhulka rajacad Eritreya waxay u soo xojinaysaa ciidamadaas aan 200 kan u soo galinayso Eritreya ma aha inay intay aad sabab qastay iyadoo ay xukunta ma laakiin si dadban bay xukumeysaa dalka oo faana ay xojinayso faanada inaan waligeed laga adkaanin faanada inaan waligeed laga adkaanin tigreegii inay qudhigooda aan waligood ayagana aan waxba suurta gelin oo de ciidamadani wax abiday toos wax u wacayaan ayagaa wacayaba hal madfac baan kugu dhufan inaan weelayn hadii kale jooj qorshaha Itoobiya ka wada ra'iisul wasaare wax weelay qorsheen wada tigreeh la hadlin ahmaara la dagaal wararka uu sheegayo ee wasiirdoonka dalkan ee Itoobiya iyo qahiyadaha amniga ayaa la wadaagaya ra'iisul wasaaraha inaan la dhaqan gelin sida qodobkaas weyn oo sii socda marka ciidamadani waxay u socdaan buu yiri in ay gobolka Ahmaarada ay maamulaan gobolka Ahmaarada ay maamulayaan horta gobolka Ahmaarada hadda dhulka ay gacanta ku hayaan waa laba deegan waa Tigray iyo Ahmaara qayb ka mid ah labadaba gacanta ay ku hayaan Tigrayna dhulkooda gacan ugu ma jiro Ahmaaran dhulkooda gacan ugu ma jiro Ahmaaradu iyo hal mid ay qabtaa oo TPLF Ahmaaradu waxay xiriir la leedahay Eritreya oo ayaga waa baraarahooda waa laakiin nimanka Tigrayga ayaa meesha ka maqan Tigraygu Eritreya ma isu dhiibin Itoobiya wax kuma qaban Eritreya ma isu dhiibin Itoobiya wax kuma qaban marka ninkan qayliyaya ee madaxweyne ku weynka Tigrayga wuxuu arkaa in Eritreya ay saddex bay Itoobiya u kala dhigtay mid waa dawladda federaalka oo si toos ah sharciyada dalka iyo Tigray ayada Tigray Eritreya ku la xirtay Abiy Ahmed adduu qorsheyaashisa oo TPLF uu kula heshiinay asiga TPLF isku duuban in wax walba wada qabsadaan Eritreya u hanjabeysay waxay leedahay waxay waxa ma sameyn kartid oo Tigray sidii ay ahaayeen oo lama heshiin kartid yaa la leeyahay abiga asaga loo hanjabayaa halkaas abiga cabsi buu ku qabaa Eritreyaankii waa niman xiniyooda meesha ku jooga oo TPLF taabeen kasta gantaal ay ku soo tuuraan wixii ay Tigray arkaan way qabtaan way dilaan waxay doonaan bay sameystaan dhankan Ahmaarada bay naas nuujinayaan oo ay hubki hoosta ka siinayaan marka wuxuu sheegay in dalka Itoobiya la qabsaday adduunka waxaan iyo tusay muqaalkan dalka Itoobiya in lagu soo duulay yaa ku soo duulay Eritreya ku soo duushay Soomaali waxa arkayna dhahay Itoobiya lagu soo duushay Itoobiya maanta dhahay sabab lagu soo duulay ka hor oo dhulka dhanyana kama saari karo marka wuxuu ka wadaa dawladda Itoobiya oo maanta ka hortay karta awoodda Eritreya ma jirto faanay u barbardhig laadahay dawladda Itoobiya oo ka hortay karta Eritreya intii hore 2013 kuma meesha laga saari lahaa 200,000 waa ka daro dib dhal buu yiri ka daro dib dhal maqal jirtay waa jugjuga meesha joog marka aan barnaamijka googoosanay qoladani maxantay maqleen hanba ma hayna de wakiil Burhaan Juula lahaa iyo ra'iisul wasaaruhuba hadii aanu 14 bari ku soo afjaro dagaalka ee xogaga faano ay ka wadaan deegaanka Amhaarada waxaynu u jeheysan doonaa cadawgeena koobaad oo uu ku sheegay magaalada Asmara
سردون كان يتوب جوديس كجرا إريتريا أيضا هذا نقول جرتها بده ونقول جرتها مارك إريتريا عبس جيل مكسيتها أيضا أقول إن يتوب بحكي قادن وما أنت يتوب يأوله إريتريا لا دقاش إن يجرين حس هالشيء يجرتو وكليها حقوق وأبي أنت ما تحتوي سكوار إنسان وإذا ماذا نعود كلا سيستم قاعدك وجوجا لكن عندنا أول المجرين لكن السيستم كيو شقينا يا ورب قيبتيز وربعين تجوكته قيبتيز عركة جوكته قيبتيز قاش عندك قيبتي مدافع go koox kasto ciidanka military qaybis ama ciidanka dalka YouTube uu qaybsamo way shaqeynaysa laakiin awoodi fulmeen lahayn awoodi fulneed ayana lahayn marka Eritrea markay 200 kun soo gelinayso waan urta dibaha u laqaan aan urta dibaha u laqaan waa tusaal inay soo jeed Eritrea libaax xusiis mar goodka dabada kula jiro wuxuu dhaah magtay wuxuu dhawaan garan male sayntana kaliya marka waxa way aan urta abi dibaha u laqo wuxuu soo waday shalay waa darad waa ki soo xiray ciidamada cirka tabarka soo xiray ciidamo badan u leeyahay ciidamada cirka waa kuwa hawada ku xulay Eritrea waa kuwa daruuraha salkooda ka duuli la badaha hoostooda mari laha laakiin 200 kun maxayn waa guux waa waa dib salka dhulka ugu dhufto waa naxdin gelin siiso qofka hadii laga naxiyo de wixii uu hayo dhan ba jabaya oo waxa jabaya bujurigiisa ya dhacaya marka tan 200 waxa ka dhigan tahay inaan soo jeedo oo igu soo daqiiqay mikir ayay ka dhigantahay oo waxaan doonan aan falayo xuduudkii loo socday ila rabeeyto been ay qabato way Eritreaanka ay ka saarto haday la dagaalana istan ga xabadaga geliso ayaa ba 200 kun laga soo galiyay xagee la aadi marka jidka Suudaan way xidhan tikray way xidhan ahmara way xidhan saddex jaa way xidhan ciidan Itoobiya soo duula oo Eritrea xuduudkeeda taa ma jiro ma jiro maba dhagaa karaba geedkii la arkay askari Eritrea oo daba gaaban ba taagan dad bay laayeen tiradoodu ma sheega marka haa sidoo kale madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu sii raaciyay in ay dad boqolaal ah ay military Eritrea laayeen oo tigray ah oo deegaanadaas ay ku qabtay markay soo galeen iyo dad socdaal ah dad ay guriyo kala baxeen dhulka deegaanka u deganaa odhan in ay qudha ka jareen oo madax ka wada joogteen oo ilayhiin waxa tiin tigray marka wuxuu sheegay dhulkii tigray ee Eritrea gacanta ku hayso in dadka tigrayga lagu leenayo wuxuu yiri waxaan qaadayna talaabo aan la maadin doon lama garanay tigrayga waxa la nuclear baystan miya waan jabayaanu hanjabaad oo leey Eritrea diin laga soo gaaray anaga iska qabanayna ma iska qabtaan yaa soo maqan wuxuu leeyahay Ethiopia wax ka jira malee Eritrea ma iska qabtaan waan gartay ee dhanka kale intayna gaarin heshiiskii uu ka hadlay madaxweynaha ku xigeenka ee gobolka Tigreega wuxuu ka hadlay majaacadaran iyo gaajo in ay ka jirto deegaanadooda loona baahan yahay buuraha qaramada midoobay iyo hay'adaha gargaarka bixiyaba in ay si degdeg ah u soo gaaraan marka tirada dadka majaacadu ay deegaanada ku hayso ma sheegay awoo sheegay madaxweynuhu xukunku waxa uu yiri gobolka Tigreey majaac badan ma ka jirtaa haye ee gobolka Tigreey sidaan ogeyn gargaarkii WSF WFV ayaa ka shaqayn jiray iman jiray dadka gaajo dadka tigray waxay ahaayeen dad ay gaajo iyo macluul laysay aan wax soo gala jirin oo xuduud adduun gala lahayn tigraygu sidoo wax wada laga soo daadiyay sidii shimbiraha u quraacdan wax wada laga soo daadiyay cunan ma fahantay waa niman aan xuduud ma Suudaan xuduud lama lo tigray waa Eritreaanka haysta Itoobiya kala ahmaaran wax kama soo qaataan aan far xuduud wax kama soo qaataan Eritreaan wax kama soo qaataan dadku waa dad hoogayo baay dad hoogayo baay maqla jirti horta nimanka nafsiga Soomaalida ku dhacay wixii ay waxay naga gudeen ayaa laga gudayaa Ilaahay ba subhanahu wa ta'ala balaayii musiibo ku halaagay lixda sano abi joogo waa niman go'doonsan inagu xuduud aan lahayn Soomaalida xuduud lahayn Kenya xuduud lahayn meel Djibouti xuduud lahayn go'doon ma galiyeen ayaga go'doon baa la galiyay ayaga go'doon la galiyay ayaga go'doon la galiyay ayagu hadda waxa ay ka oynayaan xabada waxa oga daran gaajada ninka xabada ridii la wuxuu cunamay nafsaaba ka baxaysan wuxuu sheegay 40 kun oo qoys haddaan wax lala soo gaarin inay naftu ka baxayso gaajada raadin waxaan rabaa 40 kun oo qoys waxaan rabaa waa run wama yaclamu junuuda rabbika illa huwa samahin wa ayat quraana nimankan tigreega ee aad sheegayso doktor shidow waa run aan far wali heshiis fiican ma dhex marin waxba kalama soo dagaan maba geli karaan amxaaro wax maba geli karaan
حاجة شش يوقيعنا وحكة أن منك اللي يراهدو تكرهه وهدي هالربعناها يدلك يكفسك يضبع يكوران أريد المركة ما حسبابي هير وحي جارين منك عسي جرانك كوي لما جاردا مقرة أي كدي جان دول ما ديد عالمي جاه إن أي ستوس وجبحان مجاردا مقرة يديجنا دود كوا لنا كوس عضة توس بيجبحان تسمين مرتشر واجهارة وحويان عربها يدبي كوس عضة هالكاس كبي حجرين ساعة شفرة وقتها وحويان إثيوبيان إيرلين يفلاي دبي يوم حكونا تركيش وحويان جرون عالمي كوي يلا لما وحي كدي جيرين مقرة مقرة هنا كبي حجرين أتسبب الله بحرين با وحويان مقرة يديجنا دود وحوقها ضلوقها قضون كان هاد معناتها وأتجرنا يساعي أكشف كينا يسوع وحيجليين دور الدجان كصومالي ده يجليين يجليين أيوة دور الدجان كصومالي ده ولا على هذا الصومالي قد حدود له أي دور الدجان كصومالي ده كادي ضادي بعبسيه وحويا شنبرتي صورة قرض وحن جرنا يا حدي أتعاو وضم عضو إن دور الدجان كصومالي ده أدمشي كجاري بكوش جاي ود أفر أما الله بكو كم إذا صاحب بدأ هذا دوري مع سلام والله بدأ أجو هذا الله بدأ صاحب كو خاص كه هذا شو ذو واجع أيضا كهلين هذا الديجان كمان هذا يه إشي جنا جور الجسيو قد هذا برشة فلا يكش جنبه كش جميع ما جنبه كش هاي مصير دوم كذا ميل بتاعك ساسي أحد مركي عند نيروبي كبح أما مقدشو أما هرجسه كبحه إذا حدود كسي جلسه ولو وجه إن عاد مالك يميل هبلة تؤلف كات يو عاد كسو دردار ما يسي أما مقدشو محقول مكة المكر مكة والمكرمة أما بوساسو محقول السوق الذهب كات كسو عدي وحي أما دقن مواي ماشي اللي رودم شهر جيسر كسو بعضه ويكوش مالك يا تاريخ يا سعد مشكلة بحيسود هذا يسبب هاد ويها سو عاد قرتي معه مركة ضد كنوعها إسلام كها إن بدن بي نمن كان ما إن بدن بإله وبريان ده وحي حوارك أقول عن وحي تبرت وط أنا ويد قال لي جري أنا وجدت بدن بوحيد هنا في قرآن لكم نفسك متى قرآن لكم أنت يوسف قرآن نمك وحنا هنا ومكت هو متجه يتوبي سيدا متجه يتوبي وين ها المركز هذا علينا هدتك وهنا جرها لأن نقدين ومجد نق قبيل جار ومجد لكن نمك أنا دقن ها وحي دقن كودي دقن ها دقن حن ويا دقن كودي وحيه دقن حوي أنا من أذو دقن من أذو دقن حوي ومتجه يتوبي هذا أرمى ملاينا هو معيس ملا دقى علينا أرمادو مرة دجال كوي تقالا إنك استوى يدو أي فول نقوشي ودود فول نقول ويا رمضان سهذا وحويا نبض عن مال شيرنا واسكي يقانا لكن رمضان سامين بدل ماله ودود لقى كان كرو هذا بدل نادره وان قرت لكن نبان كرو ضد وحي هاين جن هذا قابك جنمة وش قيسن شري جنمة هاين جنمة وش قيسن شري ويل با وحان قرنا يا وحال واحد مقالة تجيجا way qabteen xilliga waxa socday dhaamka socday dhaamki biyaa way lacag la isku xirnay ee bankarta qabay Soomaaliya dadka dhibeen ha yaa socday wiilka markaa waxa ku dhahan masar iyo etiopia ka taagarsanta hay af arabiga ma ku hadashaa hay waa ku hadlay af arabiga tabo yidad salaam aan nahayba quraanka arabiga ku soo dogay oo aanu ku barana waan garatay markaas waxa lagu yiri ma taagarsanta hay masarada هذي توبي مصر زيارة العالم حاسس مين لدمية حاسس مين لهذا قلادة تاجر سنتها هاي مكسو يورنيو مصاردو ده مسلمينه مايا مسلمين تود كسوكو واحد دب أوه أنو هيا كور أنو هيا ما جرت لكن إذا كان دب أنو هيا ندله هيا وارن جني كاس مرك ما دام ودني جز واه مرك ما دام يدك ندله إنسان هذا بحاله كنت أكل هذا وأكل واحد يهاي ستان بور كورنتي يو يو برد يو بالك هذا ولا هذا وصحيح يا دي هاي ستها هاي مرك وانا يروح بذاتها وأكل هذا شيل بنكو جرا هاي مرك إذا كان إذا كان عملنا يتوبيانك هاي سيدي ود الهيئة هذا هو دوشة ما كان لا والله اللقاط هذا وشتشب وبوسبوسين هاي قف بين آدم أنت كود الهيئة هرت مركا قرانا تكرر العذاب ها إما جاء هذا يلا بدك بقول كل إن أركتها يروح يسوع قرن بحبته كل فنيا اللي قصر لده اللي قصر لده هذا وثان أيد سوق هذا نينه ويعلم جود ربك إلا هو يعني أيد وحيد المامة يسا جنود إلهي وحسوكو بكراي مجرتو إلهي نوحويا وعدالة السماية وعدالة بضنوي مركا مركي مد انتو كبرو ومقرنا سحد كبر كيسو وبطو مد كالو كأود بلن بالغو سالي ذا يالغو سالي ذا مركا نمان كان تكريق أركيسو إرتريان كخير الله سيالي ماري لمقدشات دلك هخربي ها مايا إرتريان كخير الله سيالي هورتانو أبي ومازين إرتريان إرتريان كخير الله سيالي لغو سالي ذا يكوحوك بضان هوايان كوضي يقبلو هوضي يوكسان كوضي كفسان يدباتدو قيسان ووحي أقومي ذهب دلك إتوبي أي بضان مركا وحويان
إرتريان كو هسي وضم بابر أنا قوم هاوش هذا هسي وتر هسي وضم بابر هسي إلا إيتوبي كلا دران هبسي وضم وحكي ورستاجي يوم يجري هذا وحد مريسي قبل كاسي مجاعة إنه شيء أفرتن كون إني مريس أفرتن كون أقويز عيري حدام بيشن جديد الجرجال دق دق على لسوجارن كاو بيت أيام قط أيام كبا حيزبيري مركب وحوش شيء إنه الجرجال كي جاي قرمة مدي لوجا بهن جاي إني الجرجال كي صوف السحلو ويسد أقول لك صاحب بدن سد دق دق ها أي أورسو جاردو أنا ما أعرف تاعي وها كنا عيا قبل كتكرى الجرجال دق دق أيكانن مرك حالك قبل ك يا مرب مرك كذا دبز حكوس عيا قد مدو تكرى يقولنا واحد مودا هنا هذا تكرى هرتا عطينا ندا كوس عطهم نوقي تكرى هذا كل شيء جينز مصيبة كله عليه هرتا دد أنت هسه مليان أه وح وجاري كاني يوحي دي على كيان ده ما قوذين كرت ما قوذين كرت وأنا ما كلا وحن كنا رانجري وح وجاديد كاني أي دبليو إف بي أي كانتي وحنا وانا لقي جوجي وح جوجي ما جرنا إنه محنا لابا بينا قاعدين لو قلنا يا وح قاعد جامين نكون جزتين بينا لقي جرايا وح وح قاعد جامين نكون جزتين أيه إنا لقي جرايا مركب هذا إن منك ورابي زبد الربان وصلنا نوقي تكلم ورابي زبد الربان وعجري حدا جرجر كنا لزوج جارن أنا وحن علا مرزين نبيه سوى عمره سنينا ضد كان كنا فحنا وأنا كوي عاني تبيان كلا أحمر هذا ويران ملك است إنف إرتيان كمو ويركان حبض بنا نقل غزين والله بابين شعب كأحمر هذا ويريان ويكون رجيان عنا كره سنة يان مركب حويري ماشي قبل تكره وحين نقطعي ملك اللي قلنا ولكن مركب نك الصعون كره وين قاعد نزح كل هذا وعنا لا هذا سو عنا يافك كل جرح بدها كل عض بانقطع ما حلقة قوي لكن روح ماشي وحنا لو أنا كنت وأنا خد لكوفة، سأخد لكوفة، نيجا قرر وتا وأنا دت عنا ده ماله عنا إسبارك إنت. ماشي وقول ودي وأنا عنا كرات. وماشي وده قرر سقرا سد وحيو جيزة. وقرت. مركب قبل كتكرة يا حلكاس مرة جابير. مركب حيري حدي سد أقول أقصى بنجرجر كلا كينوا. تلعبوا حان قاعدة هنا. دت كرنا جا واحد عنا أن أقول هذه النوى. ونقول أنا وأنا واحد لي النوى. وقرر لقى مارمان إنه قنص. هالشيء كان وشيء جاي إبريتوريا ينيروبي كدعي إن أي فشلين دونان. هالشيء كاسي. ما دام كسر هذا الله وحاجة أنت كوه يبوليها ملف كيسة إريتريا أو أديدا إن هشيس كاسي لدقن قليو مركا إديتو بما بدقن قليو كرتيا ما إسلاذ هاي دقال بيكو قاضي دونان ما إسلاذ هاي أرتو والا قو مرمان دقال دقال والا قو مرمان نيكار وحوش يغي بريتوري هشيس كلوك غري يجي دولد يتو بيا إنو سعون لا إدهاق لأي لكن كوضين إدقن قليين أنا نبض أي مركز تدور بدايان أي نبض واحد كست أي كور مرنايان لكن وحوش شيء دولة إثيوبيا إنه واحد بقى سعر لايه وحوجري إثيوبيا دولة أولى وواحد بقى إنجلين كده تصارير بوسوقاتي وحوجري هذا أحمر ولاه شينكران ورمي ولاه شينكران تقال هذا كسر هذا لكن أبي خبرة دعوة ملابير لكن أنا تجار أنا هستبيري ثانة إريتريا كده هجرتبيري وكسر عن هذا سوى سعر أبي أحمد وحابل لايه ولا داد إريتريا ليش جيزو عذاب النفط هذا خطر كجدا. إثيوبيا خطر كجدا هذا جوا. هذه إثيوبيا خطر بعد جلسان. هو نوقي هاي بروقود نجيس هو جر واقصده. أود إريتريا يو سامنته كده لا كده حلا دلك إثيوبيا يقاب كي وح وحده مجر واقصده بيري. مرجع غير وان إحنا يهلا يوم. هذا الله أبي كسر يرى يبيري. وهذا الله وحويري عن كإيمان قلب جيس. لكن وح جر كيس دريمة كإيمان يبيري. مرك ما دام إثيوبيا يرى كجرم بري دولة شرعة غن جلين كده. دولة شعب إثيوبيا نبضه هرسيد كده دولة سكان إثيوبيا كشقين كده دولة أنا تكرهي إثيوبيا وحنا نحمق راي حلوة ركك كين كده سأنا سكان أوجهزنا ما دام ينجرين وضد كليه نفر وحيد وأنا طلاب قادم وانت قال لنا أنا قرنا وانا نقول لك هناك قال له سير أقولنا عفرت قالنا كجلينا عمارنا كجلينا ارتدي ما بعد النبي ارتدي واحد أسكبوت لكن ارتدي واحد هذا تكره وعمارة ويرتان أنا إني قاعد نقول مقالم بالله كبلابي هذا عفر ويرتان ما قال عن قبل واجب جوا مش هجوك باش وايلا مرس مش يتوه بيت حتى ينقص سومالي حتى أنا هديان كسومالي ذا وحن بدل إن أني دولة جرت لكن وضع كدولة كم جرت حقيقة إن وضع يتوه بدولة كجر وحق وقفلا إرتري وعلى تكرار وتد هيل ويرتان نقول وين ويرين هذا عفر ويرتان وين ويرتان مرة ويرتان وين ويرين أبيو هذا تكرار ليش أدم ويرين ورماش وحيو كلا فرد إذا فور بين دفايفه ما فور بين دفايف كان يتكحو جزنا وحنا عدا جزنا قلبي أنا وحوجرة ده واسدو ده إبراهيم دارش شيء جي وعي ها إنا ما أمر كان يديان كانوا عندهم كير إثيوبيا وح إنا سوء آدم على حتى هذا هالقفة إنا سوء آدم أبي أحمد أنت يا رادي وهي أحمارا قعدت قلت هذا هالحبضة إنا وصل يعمل جرد هناك أو إنا سوء ويزنس مجرد وحابك كوفي لما نقول إرتيري لسويشين أو إحنا عدا نصور وران حبض أبي هذا سكانه حاجة أنت كبر رجله
إرتيري بعليشين أنا أول حاجة أنا كده واقعني مركب بحاشي ويكلف فردا إن بجز بيو فردا بحاشي يتوبي له وياه يتوبي هذا يتوبي مجرد مركب قلادن أرمضة ورايرسن ما أرتها أنت عشورات كايد أنت بنجد كوجرتي أنت ما أرتها دقيقة عنايسة مالك يجيب جبسين أتسبك بالعمل لأن محل أقولنا يشغلها دلك يتوبي إني مشار العين كوع عفاف إني مشار العين maamul waxaan isku dhaxyaa tagay ninka lagu magacaabo shidow bal qodobka halkaas baynu ku dilaynaa Itoobiyada sare waxaan rabnaa hadalka culus ee warbaahinta uu ka sidaayay ninka lagu magacaabo aqoonyahan Faisal Roble oo uu ku tilmaamay in dhulki arinka horta waxba ka jira dhulki deegaanka ormada qaybta ay kala wadaagayeen deegaanka Soomaalida in madaxweyne Mustafa uu si hoos ugu saxiixay oo lagu wareejiyay wuxuu kala tilmaamay in qabaailka deegaankaasi degan aan lagala tashanin inay orma raacayaan iyo inay dhanka soo kasoo raacayaan marka arintan waa la qarinayaa buuri wuxuu kala tilmaamay in haddii ay beeku sameeyo gol yahay lagu doorsaday oo ku doorsaday xukunka inuu sii joogo arintaas waxay ku muuqataa way jirtaa arintaas sida wad ku soo nahay waxa socda duulan balaaran oo ka imanaya Oromiya iyo Cafar ka imanaya jira oo dhul Soomaaliyeed la wada doonayo dad Soomaaliyeedna la barakicinayo waxaan u jeednaa maamulka Soomaalida oo jawaab ka bixinayn maamulka Soomaalida oo awoodiisa ciidan aan adeegsanaynin oo dadkii Soomaaliyeed difaacaynin oo mar aan ku hortagayn duulanka oromada aan ku hortageen oo sidii la rabay aan uga jawaabeynin ayaan u jeednaa marka arintaas dadka Soomaaliyeed madmadow weerkeen waxay islaayeen oromada weerarkeeda ee cadaadis kala jiray laakiin xogta rasmiga ah waa qoyan ku sheegay oo Faisal Roble sheegay waxa waa in Mustafa Maxamed Umar laga saxiixay dhulkaas in laga saxiixay laakiin Mustafa uu yiri hadaan ka dhulki ma sheegay dhulka uu sheegay Mustafa adeer waa laga saxiixay laakiin Mustafa oromada iyo afarta waxa uu sheegay inuu jigjiye ka dhawaaqayn dhulkaas inuu oromo siiyay oo sababta taa wuxuu leeyahay anaa lay ku cidbid baxyaab laan dagaalada bilaaban ee xaaladu farahay ka bixin laakiin oromoy anuu inaga ma difaacayo ciidanka iyo hay'adaha ama xabadinu u wareedayaan awoodina ku qabsada ciidan ana ma kharaatiban kaana ishan ka arkaya laakiin idinka qabsan anuu hadaan dhulka ugu cishibaa wajiga kale yaal oo Soomaalidu waa dad gacan fudud gacan bay qaadayaan dagaal ba bilaaban meeshaas ana iga madax banaan waxaan waxba la iga weydiin ayaa bilaabanaya laakiin anuu waxaan ma kharaati inaga inaan inay saxiixay in ay ciidankaygu inaga difaaceen laakiin inigu dhulki aanay saxay xuduudkiisa qabsada ilaa halka uu ku egyahay ciidankiina yimaadaan maala hadana hal maalo weerar soo qaadinay dagaalka tartiibiya marka in yar qabsataan ba adigu ajendihi waa la isku afgartay ajendihi waa la isku afgartay waa la isku qabsanay maalin in baad qabsanaysa heshiis baan ka gelayna anaana Soomaalida matalay anigu siya matalay waxaan la xabada halka ku ekaato waa dhulkee marka dhulkaas dhulka la qabsanayo waxa waa tuli guled haye tuli guled horta waa la saxay ku aan bambas ila qolajidaas ila gobolka noobad qayb ka mid ah mayo maloqda kamid tahay war gobolada dhamaad ee gobol ayna qayb ka qaadan ma jirto hata gobolka sita qayb ka qaatay sita qayb ka qaatay oromadu waxay ka qaatay gobolka faafana inta badan way qaatay ba oo gobolka dhulka beeraha rabaan waay way qaateen ba gobolka nagoobna deegaan ka qaateen mayo maloqya ay kamid tahay ay qaateen aan sidoo kale waxay qaateen hudheed iyo ila deegaanadii gobolkan daawa ayadana waa la qaatay meesha axmed shidaal laga soo dooranayay dhamaan wuu saxay afdheer deegaan ayaa loo saxay liban deegaan loo saxay marka taaka ayaa loo soconaya marka aqoonyanka wuxuu leeyahay sida aan ka soo xignay warbaahinta dalka Itoobiya oo la sheekaysanay aqoonyan kamid ah qoomiyadaha duulanka wada marka aan wardeey qoomiyadii professor aan wada sheekaysan waxay leeyeen madaxweynina dhulka bixiyay anaga saan ku qabsan lahayn ma raadinayna aan dadkan u caarinayn maadaama Mustafa dadka meesha uu ka reeri karin anaga ka raarinayna xabadanada kari oo ilaa Soomaalidu ayuu ma dhigay reebal meesha ka guuray reebal ba inay reebal degayaan bay maleenayaan laakiin anaga raarinayna biir awood ciidan maan ku qabsanayna saxiixna waxaan ka haysanaa madaxweynaha dowladda Soomaalida ayaan ka haysanaa marka Faisal Roble wuxuu yiri madaxweynaha dowladda Soomaalida barnaamijka uu ku dhaqaaqay hadduuna kalaabanin intuu xilka hayay ka faa'iideysan karo wuxuu qabsan karaa qabsan laakiin maanta dhul Soomaaliyeed bixiyo waxay dadkaas u qaadan karaan biir dadka dhulkaas iska leh in dhulkooda lagu soo duulay ayaguna hadhow ay cadaw soo raacan adiga u saxay dhulkaagu nabad ku noqon maayo kuwi walaalaha ay cadaw raacay iyo cadawga isla socod soo aad kuwan xagga dhulka helayaan dhulkaaga ayaa loo qaban cadawgaaga u qaban hadana marka wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida sidii lagu burburin lahaa sidii asoo dhan loo qaadan lahaa sidii Soomaalida loo barakicin lahaa sidii Soomaalida dhulka looga riixi lahaa ilaa ay badda cas laga tago inuu barnaamijkaasi socdo barnaamijkan wuxuu sheegay inuu u fudaydinayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu ku sheegay inuu siyaasad qaris ka tuura wado
لونا بانية ماشى وعلى وصي حي إن تدك هذا على جويديو تدك حوشة هدي هدي صحيح وده جرأة لقلاه والجويش ركاسي إن لبحنا يو إن تدك أي كجودة إسكالة على جويديو وكاس وان قرني دول دكان كصومالي ذا أيين كل حجرة وحاجرتها دول دكان كأمحاردنا دول ديتوبي وحيشك تي إن عليس إذا يوم السياسة ذات ديجان كم حرض تجعل ذي واقع حقوق قفانة كسر أي دول دو كنا واقضي وحين أوبد أنت هاي إن شيء تك دجا لججار حالة دو حبة جوجين تك دجا حالنا عينا ديتوبي كنا واقضي أي أدو أوبد أنت هاي ونصور نقدنا إيه وحين ربع إن بلدول استعجنو نبى حالي لوجو جردلي سحن لوجو جردلي دول ديجان كسر ماله نكسر محوه نكنا وافنان عانا ودول ديجان كترسم oo aha fanaaninta la dhigi karo in ugu afgaaban yihiin inuu kamid aha inkastoo fanaaninta dowlad deegaanka Soomaalidu waqtiga Cabdi Ilaahay dhamaantood aan shaxmal ee cadaadis maamulka xagiska imanay ay ku dhaqaaqayeen laakiin ninka hadda inta ugu saameynta ee xagga maartay afgaabnida xagga fanaaninta uu aha ninkani waa la dhaho Bashir Dirgax waa ninka ku soo caanbay dhaantada Dirgaxayd Dirgax ala Dirgax ninka ku soo caanbay waay ninka gurigiisa laga baxay een طبيعة كتر سعيدا كليو بوريسك أما حير أو كتر سليو بوريسك يا جروج سوورت نيك واق قبتن بود يقول الدبدي كلا دارن مرك هو قذال يهرب دي كسيد داي اللفت أقاجم واي أي حبس جيين دت إهليز كم إذا نرسو حري دت إهليز كم إذا وحيد لأن نيك وحلو جري فيسبوك وقرا وقرا المحل فيسبوك أو قرتي ويرمام الدول ديان كسومالي ده حقوق بقى كم غن حقوق بقى كم غن حقوق فنانكو سيته وحكو جرا حققن انت بدن هسه اما ليو بانك اما كوحان كلا يو كجرا ليو بانك ولا كجرا كون احمد بدل جروب كيسه ايو كميديان ليو بان مرك لغولاي وحات كميتاي وا قيبه كميدا عيدمدا قيبتا فنكا ياد كميتاي حقوقنا عاديده وحا ان مشارات كاد هشو ان عاد نقطو نن فنانينتا كلا سيده مغادو او دقمان اما حفلاده او دغتان اما هولهودا غاركا اي غوتان ان او غودتو او ديغانك اد موادين كتاي ايا لو باهنياي marka ninkii facebook wuxuu ku qoray xuquuq iga maqan ayaan u baahanahay oo dawladda deegaanka Soomaaliya xuquuqdeeda uga baahanahay maadaama nin muwaadin ah oo hadana fanka ka tirsanahay wanaadana dawladda diwaan galsanahay intii uu yiri ayaa loo soo diray cutubiya ka tirsan ciidamada iyo booliska si xun bay u jirdireen hadana jaani cirmeel u dhigay lama hayo in xabsi loo taxabo asoo dhig ku falaqleynayo ciyaalkiisa hawankiisana bud intii laga daalay oo guri korka laga xiray ay ciidamadaas ka haysteen xogay soo gaaray waxa waaye in markii hore asagii ninkii ugu weyn ee bank inuu wax dhaxmaray weynuu xuquuqdaydi adaa cunay wixii musuqa meesha maad ka deysay waxas kadibna uu facebook ku qoray xuquuq baan naga maqan waxna siiyay meel aan ugu haagin garan rag baa wax naga afka u dhigtay waxa loo dilay marka meesha dimuqraadiyadda la sheegay dowlad deegaanka Soomaalida inuu waxba ka jirin ayaa cadeynaysa mustafa maxamed umar dad wax ma garata ah dad yey ah yey ayuu deegaanka ku fasaxay yey magaran ayu deegaanka ku fasaxay oo dhan kasto oo joogta markii dowlad deegaanka Soomaaliya waxaad moodaa inuu noqon doono nimba galabley nimba galabley ma qarjintay wax la dhijire inuu noqon doono dowladda Cabdi Ilaahay waan ogeyn qaxay gashay waan ogeyn hooyay aabahay maartay ka dhacday ragii dowladda ha nin walba wax geystay oo farac arday ku baxay tanna way ka daraan doonta iga qor maalinku isbeddel dhaco tani habeen tanta ku dhici doonta aan loo yaabana sababta mustafa wuxuu wax ku baranay mustafa waxa la dadkan uu cadaalad falo dadku inay u sinaadaan inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya inuu dadka oo wixii dhacay yaan naga dhaqaya walaaltinimo Soomaaliya lagu shaqeeyay laakiin hadda waxaad mudah hadaba joog dhahdo in lagu weeraray wagaas waxaan rabaa inaan kugu daro war naga soo gaaray dhanka dowlad deegaanka Soomaalida warkaasi waxa uu tilmaamayaa maalintii shalay dagaal qabaailka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida kuwa kamida ayuu wuxuu ku dhaxmaray sida warka ayna la soo gaareen waan kala xirinay qaar kamida saraakiisha Liyu booliska ee ku sugan deegaanadaasi ayaa noo sheegay in qabaailka degan waa qaar degan ee degmada Dhoobayn iyo qaar degan oo ka soo jeeda gobolka Shabeel meel lagu magacaabo Harweyn iyo meel lagu magacaabo maxaan ku dhahay qabala lagu magacaabo Eelamood marka labada qabale oo is dhawraya oo sida ay warkana lagu sheegay meel dooxa ayaa u dhaxeysa ayaa waxa ku dagaalamay laba qabaail oo Soomaaliyeed oo qaar qurxay ay degan qaar ay degan gobolka Shabeel marka dagaalkaasi waa dagaal kulli eelal iyo dhul ayay dadku isku haystaan muddo dheer uu soo jeedimayo laakiin wax xal ah
دولدو هو جامين مدحوين مصطفى لجما جارين إذا كا قبائل كي ولا له الصوماليات وحكوا كلا دين تسيد ورك النجوس وجاري بنكا قبائل كا جبل كشبة لا دجن وحكر إنتي أفر روح بأكاديمتي ما يشتن روح بأكاديمتي أمدو أي جبرتها هي أو الجبر دولف تجاه وحالة المامي إن عيدا كصوت قال تجاه أي كلة جرتي دجالك أو أي وده تيجي رجال وكتب جراعي سي سيد وقت حبدي بها سو آخر واي قال إلى الجبر وقال قال له هيد بنكنا وحكر دمتي السيد أنا لوجش شيء أو يشركيش اللي يبرز كنا وش شيء لا بقى يا دمتي لا بقى سكودر سومالي ده سومالي سومالي ها سومالي ده دمتي لا بقى حاجة كده بتجمل كقر حي يلا بقى دعوة يا حاجة سو عيشان كده دمتي ومدو جبرت هاي يو تطبر دعوة أي سجى ضد بدم ماش وحي لوبي ضد بدم بمش هس أول على السوماليين أي وحي لوبي أي كوحي لوبي ولا سل باش ده حاي هاي سل باش ده حاو سل باش من ببريه من السكودي ها باش ده حاو واحد دجال مسوا سل باش ده حاو هاي مركا هالكاسي داد أذوق تدبر روح كرو دافعي أيه وحيا لك سكرت أيه كده ما هو كده لو أنت نفكون فوائد أيه كون فوائد بركة دعوة على غيره ثوباني بركة دعوة على غيره دعوة عنا ثوبا بو ما الحق جلبه واسكودر كده ما جرنا ساعه هاي دولت مركا هالكاس ده ليل باي كلا إلا دك ودك قبائل وخيمي أو علل يو حال وجود قلما يا مكت هاي وحال وجود قلما وحال نفلاين بالوجود قلما نفلاين بالوجود قلما يا بركة وحال ربي ما دام وأهلنا صانع نقطة إني هاي من الحق جلان إني هاي من الحق جلان وضياش وضيال نقميات كل سكره سي جدي الله قالوا علادة سوى التنمى الله حليه سوى التنمى وعقل كوجره سلانه ما كوجرته إن الله حليه يا أهل لكن هذا وحاس كلام ده حبينا مصطفى إياه يا أمنجا وكجابي أرنتاسي مصطفى ما بصور حجر إلا إسكوبا بعدين أرنتاسي وكجابي أنت سو أحمرادي مبرها مقادة ما تتوتر سكودر سكودر مبروه يهون أنت ومجرنا إساي وهوشاسي لسو روسيني إيشو بكده وريان هيدا أمنو وانقرت مركي لسكو حقما أنت إذا ما توقعت دعوة عمل أم بي إذا ما ليبرس كم برو ورجلا ماشي أو أيه ونطلع زيلين ونحس وسيلين وهدوح حلا كرام بحربة أيه كذب على بحسوسية وحي السمايان من كل إلى هذا إذا ما ليبرس كاي قرشة برد ويتو آد مجرس أو خالدان جيب برغض يا كده عي أو دولبة ها دولبة كده عي أي السمايان وح الله روحي أضيالة أي وح الله روحي بقى نه ماشي الجو أضيال معاني سكر ورقبة أي أورورنا يا وانغرد انت اوروريان يجال waxay ku xareenayaan godi oo kan cabada wangard hadda odayaal bay waxay ka soo xireen waa sida li xaqiiqay bay waxay ka xireen ka daldaleen ee dhobanka qurxin iyo dhobowey ka daldaleen odayaashaasi tiraa ahaan la ima sheegin laakiin waa odayaal farabadan way wangard waxa loo sii qaaday halkaas iyo waxa loo sii qaaday godi meesha kan cabada badan meesha kan cabada badan haye qaybtan kale la ima xaqiiqeen laakiin laftigooda de waa kulli waa cadaalad way sameeyno waxay ila tahay laftigooda inay ayagana odayaal ka soo qaadi doonaan oo meesha lagu xareyn doono way ila tahay waan garti marka waxa ka haboon in odayaal meel intii lagu jirdilo ama kan ay lagu xareeyo laga suumiyo de in laga basi hortagaba cunadi fiir cunadi in laga suumiyo wax qodo odayaashu meesha ku rafaadaan odayaal wada duqayto labada dhinacba sankor wada qaba oo todobaatan iyo sideetan jira ay meesha ku ururinayaan marka arinta ka fiican waxa weeye dawladdu waxa ka fiican hawshan hadii dhul isku haysto hadii ceel isku haysto in taariikhdiisi ceelkan iyo dhulkan dib loo baaro markii dib loo baaro in si xaal mastuura lagu qanciyo hawshii la wada galo oo wax labadii beeloodba wada qancinayo meesha laga soo saaro beesh u hoggaamisame weydana la yiraahdo kabahan idinla dul marayna idinkii sumeynaa diidan xaal mastuur inaan wax ku dhameyno waxa weeyaan kabahan idinla dul marayna oo loo hanjabo oo markaa la xirxiro laakiin markuu dagaal dhaca kadib aan anagayna meeshii xirxireyna waa waxa siyaasadda fashilka ee mar walba u farta ku fiiqo ee dadka dowlad deegaanka iyo mucaaradka dowlad deegaanka soo jeeda ee ay ku hoggaaminayaan hay'adaha amniga iyo waliba qolada maxaa ku dhahay mustafa uu hoggaaminayo horta maamulka mustafa waxyaabahan caan buu ku yahay siyaasadiisa koobaad ee udub dhaxaadkiisa ayaa waxay tahay in beesha dhex la isku laayo beesha dhexe in la isku laayo oo hubka la iskugu dhiibo mustafa waxaad moodaa hal bil oo keliya inaan beesha dhex nabad ahaan karinba hadda hal bil oo keliya si looga sujeeso hal bil oo keliya inaan nabad ahaan karinba moodaa ninkan mustafa maalma meel buu geeyaa maalma meel ayuu geeyaa baasha ayuu u raraa waxaan ogeyn inuu gobolka dowladda waxa uu ka sameeyay oo odayaal ay saddex bilood ka badan xirnaayeen oo cadaalad darro ay ku xirnaayeen oo haddana aan maxkamad la keeno si lagu isdaan la garanayn burqad baan ogeyn wixii ka dhacay waxaan ogeyn shalaabo wixii ka dhacay waxaan ogeyn goday gobiga jinkisa wixii ka dhacay waxaan ogeyn dhanaan iyo halka wixii ka dhacay nogob wixii ka dhacay baan ogeyn hadda maanta dhoobaweyn iyo goday bay isugu jirtaa dhoobaweyn iyo goday ayay isugu jirtaa dhoobaweyn iyo goday waxay ahayn dad walaalaha oo daaqsin iyo ceel iyo wax walba ka dhexeeyo oo dad ehelo wada dhashay ah oo abti iyo suuq ah abti iyo adeer iyo wax walba soo ah dadkan ayagu isma maagin waa la ismaagsiin
ree hebel oo waxa la leeyahay dhulkiina waa la qaatay ee meeshaas waxa aad anaga maamulka ayaa hawsha fulinayna markay isu gashana gadaal baa loo istaagay waxa la awoodaa in la hakiyo dagaalkan in markii khilaafku uu bilowday in loo yeero labada oday dhaqameed in meeshaas ciidan la geeyo dadkana la dhaho ninki qori lagu arko adaa is yaqaan labadii isfeeray tourist gel oo meeshada wala kala jiidi kara laakiin inay xabadi dhacdo waa dambi weyn in meeshaas ciidan la geeyo ayaad oday dhaqameedka la soo keeno oday dhaqameedku ayaga is yaqaan ayaga say wax ku dhameysanay yaqaan waligeed ba Soomaadu qurux hoos wax ku dhameysan jirtay qurux hoos isku geeyo hadda maxaa la faa'iiday dhul la maada faa'iideen dadna ka dhimay maxaa faa'iiday walaalkaana waa dish walaalkaana godobad ka gashay walaashaana dhimatay wax aad aan khasaare inuu faa'iide male marka arintan dawladda deegaanka Soomaalida waa inay siyaasada mandhaleyska ee deegaanka lagu dhaqmayo waa inuu Mustafa joojiyo Mustafa oo dadkan adaa wakiilka meesha aad ka maqantay dhag baa ka taagan laba fowdada isku dagaashay laba askar u dir waxaad labada fowdada kala ceyriya haday juus soo dhaana soo xira wardad inta la isleeynayo baad xidid adaa maamulkiye laakiin markay 12:30 dhimato yaa ciidan loo dir ciidankina dadkii bay si xira dadkii si dhibaateenayaan wuxuu ninku ma akhra moogba soo mooga waxa uu adduunka ku soo inuu akhra la tagay bari inuu dhiban soo mooga war odagan kodna jirka ayaa dadka qabtay madaxad wakaanu saas baan leeyahay kulli inta badan ku dhageystaa oo waa loo geeyaa marka fariinta halka kulli waad uga marisaa maal walba ba shidow waa gartay bal dowlad deegaanka Soomaalida haddaynu inta kaga baxano daawadayaal dowladda Itoobiya waxay sheegtay in dagaalada ka socda deegaanka amxaarada waafaanade in uu shidow u cuslaaday dagaalkaas uu cuslaaday sida dowladda marka dagaaladaas maxay u muuqdaan oo culayskaas bal looga wariyay dowladda Itoobiya waxaad moodaa hadana weerarkeedu ugu dambeeyay ahaa bisha ay ku sheegeen inuu fashilmeed moodaa inuu hor dhicba uu fashilmeed moodaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu dagaalka gobolka amxaarada ka socda uu ka culis yahay dagaaladii hore una ka khatar badan yahay oo dagaalkii Tigray imuu khatar ku sheegi jiray waxaad moodaa dagaalkii Tigray inay qoomiyada amxaarada ay dhulkooda ka difaacanayaan meel asna soo maran aynayn hadda laakiin amxaarada say wax u dhaxay male wuxuu yiri waa khatar cadiim ah buu yiri oo saacad kasta karkaar soo jabsan karta habeenkii masiixan nabii yiri habeenkii masiixanno telefoonadan ku soo jeednaa waxaan joognaa biro goobaha difaaca dagaal ka socdo ayaan ku dhaxno lahay biro waxaan ku dhaxno wax ka wada telefoonka ma jarro ninkaas hadii telefoonkiisa la waayo adisa walaas socdaa waan meesha laga carro waa sida marka wuxuu yiri khatar weyn meesha waxa ka soo socda biiri dalka Itoobiya cimri degdeg ku ridi karta oo khatarteed aan la saadaalin karin biiri marka wuxuu leeyahay waa inay ciidamadu ay u istaagaan sidii ay dalkan inuu sii jiro ay uga shaqeeyaan waa inay ciidamadu xiniya dareeraan war dagaalamo maleeshiyaadkii jamhadaan la dagaalamo bileen asagu wuxuu leeyahay anagu caasimad baan joognaa dhulka dagaalka socona caasimad uu ku aadan yahay marka habeenkii iyo maalinkii waxaan u soo jeednaa waxaan ku sugnahay bileen furta dagaalka asagu madaxtooyadiis joog bileen furta dagaalka seer ugu sugnahay telefoonkay waa online live ugu jira waan garanay hadduu go'a khatar baan ku jiraa wuxuu u digay qoomiyada oromada oo sanadka cusub ee Nairuska isu imanaysa irishka waxa uu yaqaanan irishka waa yaani waa Nairuska ay waxyaabahan ay dabaldegan waa dabka ay dhisaan ay sameeyaan sida qoomiyada amxaarada arka marka wuxuu uga digay in ay jiraan jabhada aad u badan oo dhibaatada uu ku sheegay inay dhibaato wadaan sefaan oo kaliya oo weleeda marka wuxuu yiri shacabka oromadu waaqaca Itoobiya ka jira miyeen ogeen biiri war Itoobiya qoriyaysu qaadatay biiri qoriyaysu qaadatay Itoobiya dhan way hubaysan tahay biiri yab iyo weyn Itoobiya hubay wada taabiri ku cadow oromada hub taabiri ku aan nabada dareemin qori wada taabiri ku wax magartaan qoriga gacanta galay biiri marka wuxuu markaa leedahay in biiri 10 milyan oo oromo ayaa soo imanaysa war miyeyna ka maqayn 10 ka oromo 10 ka milyan dhulka lala jaro oo dadka dhan ay hub gacanta qaateen oromo wuxuu wada waa khatar adag buu jiraa joojiyay wax wadaan wuu u hanbaliyay oo inuu sanad dabaldegoodu soo galay ay is diyaarinayaan lagana hor istaagi karin laakiin wixii ka dhashay ayuu musulkaan wixii ka yimaaday amni darra in musulkaan amaarada iyo jamhadeenisa oromada dhex yaacis oo xuduud ka soo talowday oo dadka oromada la yeeso hubaysan oo qaxinaysa haddana ayagina iray dabaldegayaan oo oromada inay dhigalaan mooda waagii tigara intay sidoo kale dalka Itoobiya uu qalaalaysa ku jiray dhigteen waa kii ay kontanka ku noqon dhinteen waagii tigara way iska dul cabalay ma ka dhax qaraxday marka haddana wuxuu yiri wax walba u diyaar garoobo aanu joogi idinka waayay wakaas aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal kaasi wuxuu ahaa shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida waxaan haatana daawadayaal ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyay ee maamulka Soomaaliland iyo weliba
ريخ عطومو وحان وغود بدونا كونفورتا سوماليا و انت بدن لغو تلباما يو ان اي كجرتو سياسات حمو انت بدن لور دليل لغو دليل ايو انت بدن حزبيغا كوغولا يستي دالكا ايو هو قامي مدحوين حسن شيخ محمود وعنا لغو تلماما يا حزبيغا سيئن لغو مقعاب الدم جديد و اسوغو لغو حديقو سيقلنا يا قرد نمدي دالكا سوماليا بل سي وحان نكوه رينينا حالة دا عن راه دا وقويقا دالكا سوماليا وحان برنامجكا يغو oo haatan aan ila fiirfiirin doono haduu rabbi idmo xoga dheeradana ka haya saaxiibkay bidan bidan soo dhow aad wadaa saaxiib ee balse kooban ee reer Soomaaliland iyo reer Khartoum ila hadda waa laba maamul oo kala madax banaan marka hadii aynu taataabano qodobada ugu doorka roon iyo wararkii u xiisaha leh maxaa ugu dambeeyay ee horta waxaan la soconay in maalmada shalay oo magaalada saxan soo gaaray ee boqorka daarood waa boqor Burhan boqor Muse boqor Yusuf ee boqor Osman oo soo gaaray magaalada saxanood ee si weyn loo soo dhaweeyay maamada xaalayna halkaas kulan uu kula qaatay sidoo kale ee waxa la socday ee igana Saladin iyo ka socotay dhanka Jubaland oo hoggaaminayo ee ugaas Hussein ugaas Maxamuud ugaas Qorane oo dhanka Jubaland mid kana ka socday ee kala mid aha Saladinta ama ugaaska guud ee beesha ogaadin iyo Saladin kala oo farabadan ma meesha mid kana isku tagay kulan baxal meesha ka dhacay ee maantana waxa magaalada Muqdisho oo aan baxay oo gaaray ee hoggaamiyaha maamulka Isee Khaatumo ee Cabdi Qadir Ahmed oo Cali Firdhiye ayaa isagana gaaray waxa halkaas ku soo dhaweeyay dad weyn ee shacab oo aad u tir badan ma soo dhaweeyay ee dhanka dawladda waxa soo dhaweeyay wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya أحمد معلم فقي يا سودوي هالكاسي عاو كرم كل قاتي وربهنتي الله هاللين وحاول شيء إنه على السماد وكهلي دور دفترك الصماري جرهن حفيز كرزارة يمت كم دفعين هلا بدوه كل ما نقول لك قادن دونا هذا نقص وين هوي جيسي دتك استلم تخانة ولا شو ما هذا موضوع شو أدنى قفر حسين هاي وحياة الله جاب كلامه وحياة إنه قاتل مكي عبد القادر فردي وسود جاي إن على كبلو جيس صماري إنه متخانة ودارده كل سودي عالم وين سو متخانة وطن dadkii magaalada waxa loo leeyahay eelasha biyaha ila ila boorka inta waxa xirnaa dadkii baas qabtay meel kale isaga la waayay marka waxa dareemi kartaa dhulka ugu tirada badan ama ugu weyna ee maxaa ee wqooyi yusoo celiyay marka diidaraa ee weyn maanta marka waxa dareemi kartaa iyagoo maanta wada hadal aan la gelinba in ay kamid yihiin Soomaaliya in maanta ay soo noqdeen marka waa guul taariikhi ah oo maqaana aan la soo koobi karin ya halka maqaana ya hadda ya ka taagan ee waan gartay markaasi bal hadaan u dhaqaaqno dhanka Hargeysa iyo maamulka Soomaaliland ayad hal iyo laba maxaa ugu dambeeyay wallahi dhanka Hargeysa ilaa hadda way yaban yihiin ee caaba waxa ma taqanay la aasay ee goono goos waxay dhahayeen madan firdhi uu ka tagay halkaas Muqdisho tagay ee soo ma taqanay wakiilka ee golada Waqooyi waxa uu tagay kafan baa loo galiyay kafan baa loo galiyay Musabbihi Cabdi wuxuu soo sameystay inuu isku yeer golaha wasiirada uu leeyahay weerar baan qaadayna san waxa fiirsan karno ma ahan waan la gumeeyay in ma taqanay hal maal nalaga qabsado 400 oo tignika ah iyo 2000 iyo 200 iyo wax nalaga dilay maxabeesna 400 nalaga hayo haddana wixii goono goosadki ma taqanay Muqdisho maanta laga dajiyay suurtagal ma aha saadraad waa in aan sameyno dig joojin wax uun inaan sameyno marka isku day ma taqaan ay laftooda ay soo wadaan hadda bur ay ma taqaan kuwada sugan yihiin qayb ka mid ah golaha wasiirada isagaa ma taqaan uu iman doona inkasta oo uu saxnaan yahay wali halkaas waxa ka socda abaabul idan ognahay Soomaaliland in meelo badan oo qoteen laga saaray dhanka ma taqaan waxa laga saaray xoolahi carabaha loo dhoofinay waa la toojiyay dakadi ma taqaan DB wal ma taqaan ay isku dhacsan yihiin iyaga iyo wax isku dhacsan adduunki kale waxa kale oo idan soo baxday in xitaa qurbo joogtooda dibadaha jiray maamulka difaaca jiray in sharci la galan noqonayo in ma taqaan sharci soo baxday ilaa xal ay socotay marka xaalad adag ba halkaas ma taqaan ayaa ka taagan Soomaaliland ee wajahayaan wadma hasantahay koonfurta Soomaaliya hal iyo laba maxaa ugu dambeeyay kooxii ka dhurdhur den jiray koonfurta ee dagaalada lagu la jiray ee dawladduna daacad kama aha lahaa oo waxa weeye waxan baa isdhex boodayay marka maxaa ugu dambeeyay horta dawladdu ilaa haddii dadaal bay ma taqanahay wada meelo badan ma taqanahay soo qabsatay inkastoo mar dhaxdaas ee xogaa ka dhantaal oo imaaday oo dawladda meelo badan ay ka baxeen haddana waxa mooda barihan dambe in ay xoolaha dawladda ay sidoo hore ka soo kabanayso maadaama xitaa macuusleyda ay u bilowday mishaar iyaga ma taqanahay hol galiyaan ay wadaan qodobka ugu weyn ee hadda baraha bulshada haysta kamid in ashaal dheere in lagu hareereeyay magaalada mataqanay ee jilib oo shaaf dhexsi ay hareereeyeen markii isku imaadeen eelbur ya cali dheere mataqan dowladda xiriir la sameysay waxay isoo dhiib ayada ku kula socdo oo lagu nabadgelin jeen waa lagu siinaya tii marka uu hanqaltaagay oo rajaa gashay inuu rajada ay gashay mataqanay ciidamadii iyo meesha mataqan ka noqdeen waxa soo galay ku shaabka isaga markii madaxdi la qaaday dhankaas kale u gudbay yuu ku jiray
مركز وحاب لقي شريب حاجة سلوقة شريب سلوقة ده ممكن شريب لقي بقى صي لا بقول قوتي وهرير كيسها يلا هريري مركز وحلي هاي لا بده بقول أسمع مطلع منا مش سامت خانة وهدين لما يدخل بينا لقليان إم حاسة منا هذا هالكاس سكور فني أي غلط هذا قرون كحرين أديات بو ما تسيني هذا وديا الكاس وحوا ها بدان أو برنامج كني فاقد هذا وقدم بيجي نوجنا ورهم أي حالة هي وقدم بيجي هذا الكاس سومالي يقرر هان كونفورتا برنامج كاس يشر قريه صاحب ديننا لو ذاك انت عندي بدنا بقول كل مدونه متكمل لما دنا وحدك قلت لي انا قاعد اسكت وما سيدايو